kulan haboon daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan iyo goob kasta aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiigahaynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu diiga imanayaa tv ga star studiihiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxay idinla socodsiinaysaa anigoo layla aadan faaraxa qodobadaan idiin hayno kuwooda u doorka roona waxaa ka mid ah allaahumma xariistee taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta somalilan ayaa aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada hargeysa wasaaradda caafimaadka somalilan ayaa shaacisay 530 qof oo laga helay xanuunka coronavirus madaxweyne muuse biixi ayaa ka tacsiyeeyay shacabka somalilan geerida ku timid allahu naxariistee taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta somalilan oo ku geeriyooday magaalada hargeysa dowladda kenya ayaa codsatay in aan dib loo dhigin qaadista dacwadda kiiska badda ee u dhaxaysa kenya iyo soomaaliya daawadayaal kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayna kuwooda u door karo iminkii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan intaynaan guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa